kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah kaa aanu ku eegi doonno xidigihii Bollywoodka ugu caansanaa ee ka soo shaqeeyay fanka Hindiya ee geeriyooday. Halyeeyo badan oo aad shaashadda ku aragtay misena aan maanta dunida ku nooleyn ayaa jiraan, qaarkood dhimashadooda waad maqashay, halka qaar kalena ay la yaab kugu noqon doonto marka aad muuqaalkan ku daawatid inay xilli hore geeriyoodeen. Waxay isugu jiri doonaan kuwa atoorayaal ah, atoorayaal caawiyaal, waalidiin, atriishooyin, atriisha caawiso shactareelayaal iyo laadariin. Waana in ka badan 50 jilaa, muuqaalkana wuxuu noqon doonaa mid taxane ah. Sara Devi, atriishadan qurux leyda ahayd waxay nooleed intii u dhexaysay 1963 ilaa 2018, waxayna ku dhimatay magaalada Dubai iyada oo barkad ku dabaalanayso ayaa neefta ku dhagtay. Filimkeedii ugu caansanaa wuxuu ahaa filimkii Nagina ee soo baxay 1986. Ram Reddy, jilaagan oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Waqwaq, ayaa noolaa wuxuu noolaa intii u dhexaysay 1959 ilaa 2011, wuxuuna u dhintay xanuun ka hayay baarka iyo kelyaha sanadkii 2011, wuxuuna ku dhintay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Rema Lagu, 1958 ilaa 2017 intii u dhexaysay ayay nooleed, waxayna caan ku ahayd doorka atooraha hooyadiis. Filimkeedii ugu caansanaa wuxuu ahaa Dilwala ee soo baxay 1994, iyada oo ay ku jilaysay doorka Ajay hooyadiis. 2017 ayay ku dhimatay kadib markii uu wadnaha istaagay. Inder Kumar, oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Suuriya, 1973 ilaa 2017 intii u dhexaysay ayuu noolaa. Jilaagan ayaa caan ku ahaa doorka caawiyaha atooraha. Filimkiisi ugu caansanaa wuxuu ahaa filimkii Baagi ee soo baxay sanadkii 2000, kaasoo ay wada jileen aktarka kale ee Sanjay Dutt. Jilaagan ayaa wuxuu ku dhintay magaalada Mumbai kadib markii uu wadnaha istaagay, wuxuuna jiray 43 sano. Farooq Krishna, 1960 ilaa 2019 intii u dhexaysay ayuu noolaa. Jilaagan Bollywoodka ayaa caan ku ahaa doorka shactaroolaha. Filimkiisii ugu caansanaa wuxuu ahaa Raja Hindustani ee soo baxay sanadkii 1996, kaas oo uu waday Amir Khan. Jilaagan sababta uu geeriyooday lama yaqaan, laakiin sababta ayaa loo badinayaa inay wadnuhu istaagay. Saeed Jafri, 1929 ilaa 2015 intii u dhexaysay ayuu noolaa. Filimkii ugu fiicnaa uu qayb ka qaato wuxuu ahaa filimkii Prem ee sanadkii 1995 soo baxay, wuxuuna u dhintay xanuun maskaxda ah.